maanta ay taariikhdu tahay 22kii bishii 12aad ee 2022 waxaanu xadhiga ka jirnaa xafiiskan cusub ee shirkadda isu socodka dadka iyo alaabta ee Super ay ka furanayso caasimadda gobolka Gibiley waxa leena shirkadda soo dhawaada ilaahayna runtii ha barakeeyo ganacsiga iyo shaqada dadka u soo kordhiseen bismillaahir rahmaanir rahiim maayirka magaalada Gabiley ayaa xadhiga ka jiray xafiis cusub oo shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee Super ay ku yeelan doonto magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley xadhiga jirka xafiiskan cusub ayaa sidoo kale waxa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guud ee shirkadda Super Transportation qaybteeda Somaliland madax dhaqameed siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale sidoo kale waxaa halkaasii ka hadlay xogayaha xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiley oo soo dhaweeyay shirkadani Super Transportation aan u mahadnaqaynaa shirkadda Super oo dadaal dheer gelisay horumarka soo kordhisay gobolka Gabiley waxaan leenahay Allaah ay ni barakeeyo ganacsiga iyo qurxintaad ku soo kordhiseen magaalada dhanka kale madaxa suuqeynta shirkadda Hibo Umar Bade madaxa kaargooga ee shirkadda Shafiic Sareeban Hoori iyo Mustafa Maxmuud Meega oo ka mid ah howlwadeenada shirkadda ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada kala duwan ee ay shirkaddu u hayso bulshada waxa si rasmi ah loo daafuray xafiiska Super Transportation and Logistics ee Gabiley oo ku yaala fooqa weyn ee Omar wadada halbowlaha waa gobolka Gabiley shirkaddan waxay caan ku tahay sida kaargooga alaabaha iyo qaadista rakaabka shirkaddu waxay ka hawlgashaa dhammaan gobolada Puntland iyo dhammaan gobolada Soomaaliland oo dhan online qofku u soo dalban karaa oo 2000 ka soo dalban karaa adeegyada kale aan bixinno dheeriga waxaa ka mid ah kaargooga in qofka loo soo qaado inkastoo uu leegyahay loona geynayo magaalooyinka meeshii uu rabo in loo geeyo Super Transportation waxyaalaha kaga duwan tahay inay shirkaddu u shaqeynayso hab online iyo offline intaba sidoo kale inay kaga duwan tahay inay ka shaqeyso Puntland gobolada Puntland iyo gobolada Soomaaliland sidoo kale mustaqbalka inay higsanayso shirkaddu inay gaadho gobolada Soomaaliya ka kooban tahay oo dhan sidoo kale wadamada aan dariska nahay Ethiopia sidoo kale Kenya waxay qabataa shirkaddu maxaa la yiraahdaa barnaamijyo ay macaamiisha dib ugu celinayso oo ay maxalada ku jirto dalxiiskii safar bilaash ay shirkaddu bixiso dalxiisii ay bixiso sidoo kale ay hadiyado ay shirkaddu leedahay inta marka laga yimaado shirkadda hadda xafiiskan aan ka furnay halkan Gabiley laba cisho oo firiya oo Hargeysa too Gabiley in ay jiri doonto intaas marka laga yimaado waxa jirto kale iyadana macmiilka ugu safaraa iska badan leh saddex jeer haduu uu shirkadda raaxo ugu yar tahay inuu leeyahay hadiyad hadii ay intaas ay safarkiisu ka sii badan yahay hadiyadiisu ka sii badnaan karto sidoo kale qofka intuu safarkiisa ku guda jiro wuxuu leeyahay wifi-gi sigi iyo biyaha iyo kursigiisa oo khaaso waa cidhiidhiyaga durmina aan jirin aan waxaan oran karaa waxaas intaas oo dhan iyo waxyaalo badan oo kale oo ay shirkaddu soo wado oo waxyaalaha aan oran karno transportation ahaan aan bas barahan waan kaga duwanahay shirkadaha kale dalka ka jira xamiishada sharafta lana meel kasto ay ku sugeen si kasto inoo daawanayaan waxa leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan qalbi furan iyo Super Transportation gabagabadii waxa ka hadlay xadhiga jirka xafiiskan cusub ee shirkaddu ku yeelanayso Gabiley oo gudoomiyaha guud ee shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee Super qaybteeda Somaliland Maxamuud oo Ciise Jaamac waxaanu ku daafureynaa xafiiska shirkadda Super Transportation and Logistics oo wakiil uga noqon doona gobolka Gabiley shirkadda waqtigii aynu ugu horeysay inuu xafiiskeeda hirka ka furay magaalada Hargeysa waxa 2 September alxamdulillaah rabbil caalamiin bishii 6aad ba shirkaddu socota wax badan baa u suura galay oo wadna markii aanu aragnay inuu eegnay in magaalada Gabiley ay tahay meelaha ugu dadka badan leh ee wadanka saameyn badan ku leh dhaqaale ahaan iyo siyaasahan waxa la garanay xafiis weyn oo meena ka alxamdulillaah maanta Ilaahay wuu noo suura galiyay kulli shirkaddu waxay ku shaqeysaa waa USB offline waxa la garaacayaa 2000 hash marka waxa ku soo baxaya macluumaadkii isagoo qofku gurigiisa jooga ayuu ka goostaa tigirka waxa kaloo diyaarsan shaqaale loo soo tababaray oo customer service kooda iyo soo dhaweynta iyo wax walba u diyaara Gabiley waxaan u ballan qaadinaa inaanu service qaban doono ka wanaagsan shirkadii hore waxa lagaga duwanayaa waa service 100% shirkadda isku socodka dadka iyo alaabta ee Super Transportation ayaa sidoo kale xafiisyo ku leh oo gobolada Somaliland iyo sidoo kale Puntland Hamse Cabdirashid Shaqdiris MMTV Gabiley